maanta oo maalin sabti ah waxaan doonayaa si gaar ah inaan uga hadlo saxaafadda Somaliland oo muddo 3 maalmood ah u xidhnayd arrin ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Horta waxaa xaqiiqo maragmo doona saxaafaddu inay tahay saxaafaddii qaranka Somaliland, saxaafad de xorriyadda qowlka Somaliland marka horeba dastuurka ku jiray arrinkeedu. Saxaafadda waxaa ku dhacay tacaddi weyn. Saxaafadda Somaliland meel walba way tagtaa, sida xaqiiqadu tahayna suuqi weynaa ay waheen ee gubtay, raggii meel walba gaadhsiiyey, meel walba oo adduunka isla ilbiriqsiyo gudahood ku gaadhsiiyey waxay ahayd saxaafadda Somaliland. Innagoo taa weliba ugu mahadnaqayna oo ay meel dheer arrinteenna gaadhsiiyeen, haddana waxaa dhacday maalin dhaweyto shaqaaqa yar oo aan siibo badnayno ka dhacday jeelka weyn ee Hargeysa, isla mar ahaantaana saxaafaddii siday u dhammayd oo ay tiradoodu gaadhaysa 20 iyo in ka badanba in la xidhxidhay, bar kalena weli la deydeeyo. Ay ku jireen hablo, ay ku jireen inamo, qaarkood jirdi loo geystay. Waxaan cod dheer horta ku cambaaraynayaa hablaha saxaafadda oo loo geystay nabarro halisa oo qaarkood ilkahoodu daadan gaadheen, isla mar ahaantaana ilaa hadda u jiifa nabarradii loo geystay. Hablaha Somaliland ama hablaha Soomaaliyeed ama hablaha gebi ahaan adduunyadaba waxa weeye birmageydo inana ninka gacan u qaadaa ceeb weeyaan. Inantu khalad hadday gashay qudheeda, dee sharciyaa jira lagu kala saara dadka, sharciyaa jira dee lagu meel mariyo, maxkamadaa jira, saldhigbaa jira, laakiin in gacan loo qaado inantiyo banaanka taagan ceeb weyn weeyaan. Aad baan anigoo ku hadlaya afka haweenka xisbiga Wadani iyo haweenweynaha Somalilandba aad baan u cambaaraynayaa dhibaatada ku dhacday hablaha saxafiyiinta ee jugta la gaadhsiiyagoo weliba qaarkood weli imika la deydeeyo oo lagu daba jiro. Saxaafadda imta imika xidhan in badanoo waxaa jirta dhaawacan oo qaarkood loo diiday in dhakhtarra la geeyo, xitaa inkastoo isaaka maxkamaddu amar siisay in la geeyo dhakhtar la geeyo oo uu ka mid yahay saxafiyiiliga oo kale. Saxaafigu wuu khaldami karaa oo waa bili aadan malaa'ig maaha, laakiin waxa weeyaan dee sharci in la mariyo. Kii khaldamay sharci la mariyo, laakiin qaarkood waxaa jira in xafiisyadoodii loogu tagay, laga soo xidhxidhay, la keenay jeelka lagu soo xareeyey saldhigga weyn ee Hargeysa, qaarna weli lala yahayba meel lagu xidhay. Aad baan u cambaaraynaynaa, aadna waan uga soo horjeednaa anigoo ku hadlaya afkii xisbiga Wadani, afkii haweenka xisbiga Wadani, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa falalka foosha xun ee loo geystay saxaafadda Somaliland. Maantana weliba ay tahay shan, iyagoo 3 maalmood xidhnaa, loogu daray 5 maalmood oo kale oo kolay aanu isleenahay. Un dee waxa la doonayaa in la baadho, wax lagu magacaabo, wax dee kiis ah oo loo sameeyo, in loogu deydeeyo 5 maalmood ee loogu daray. Aad baan uga soo horjeednaa, waanaanu cambaaraynaynaa, iyadoo ay tahay horta xadhigu inagu batayba imika waqtigan aynu taagannahay. Qofkii hadlaba aad mooddo in la leeyahay carjuuqdhe, waxaa jirta inan yar oo ka hadashay suuqa Hargeysa, dhibaato haysatayna markaa iyadaa ka hadashay. Dhibaatadaasoo ahayd inay cadceed fadhiyaan, in loo diiday wixii cadceedda ummaddu bixisay oo ahaa dalaayado, ay doonaysay inay dalaayadaha la siiyo, laakiin markay u tageen la yidhi lacag iska bixiya, markay hadashayna la yidhi maxaad u hadashay. Waa nusqaan weyn, waa nusqaan runtii aynan horey u lahaan jirin haddaynu Soomaaliland nahay. Xorriyadda qowlku waa wax bannaan, dastuurkeenna aynu ku darsannay, waana wax jira, waana wax aynu doonayno, ummado badan oo kalena aynu dheernahay. Aad baan u tacsiyadaynayaa saxaafadda dhibaatada ku dhacday, aadna waad u mahadsantihiin. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.